habeen wanaagsan dhageystayaal meel walbaad joogtaan halkani waa KNN kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa aan idiin hayno waxaana ka mid ah khasaare kala duwan oo ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay saldhigga magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan booliska Soomaaliya oo sheegay in degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku qabteen waxyaabaha qarxa xoogaga ahlu sunna ee ku sugan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo digniin u diray dad ay sheegay in ay weerar waa warar been abuur ka faafiyeen hoggaankooda wafdigii Soomaaliya goobjooga uga ahaa ku dhawaaqista go'aanka dacwada badda ee ICJ oo Muqdisho ku soo laabtay qaar ka mid ah macallimiinta iskuulada magaalada Muqdisho oo cabasho ka muujiyay lacag uu ku soo rogay gobolka Banaadir iyo banaanbax ka dhana dowladda Suudaan oo ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada dalkaasi warbalii waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka dee ma runbaad rabtaa mise been runbaan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna kaa hadaba mar kale habeen wanaagsan waa habeen sabti ah xadna ay soo galeyso 16ka bisha tobnaad ee Oktoobar sanadka 2022 warka habeennimo ee caawa Yunis Duraan Cali ayaa soo saaray waxaa la diyaara Axmed Maxamed Ibraahim maasalad amaal yuusuf macalin bismillaahir raxmaanir raxiim dhegaysal kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan qasaare kala duwan ayaa ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay saldhigga booliska ee magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan cabdinuur cismaan aadan carays ayaa warkan soo diray faahfaahina dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qaraxan ayaa si gaar ah kaga dhacay maqaayad ku dhex taala gudaha saldhigga booliiska magaalada Baladweyne qaraxa oo ahaa mid aad u xoogan ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay inta badan gudaha magaalada iyo deegaanada ku dhowdhow qaraxan ayaa waxa uu ahaa nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu diyaariyey goobta maqaaxida qaraxan ayaa waxaa ka dhashay qasaare kala duugan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac dadka ku dhintay qaraxan waxaa ka mid ahaa duqii deegaanka Feerfeer Khaliifa Garaada Roble iyo haweeney goobta maqaaxida ka shaqeynaysay waxaanu ku dhaawacmay taliyaha saldhigga booliiska magaalada Baladweyne Labaxi Degle Maxamed Maxamuud oo qorsheel ilaa iyo hadda lama oga sida ay ku suurto gashay in qaraxan gudaha saldhigga booliiska magaalada Baladweyne lagu dhex diyaariyo maadaama amniga gudaha saldhigga booliiska magaalada si weyn loo ilaaliyo maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha booliiska Shabeere ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan qaraxan oo duqii deegaanka Feerfeer uu ku geeriyooday taliyihii saldhigga booliiska magaalada Baladweynena uu dhaawac ka soo gaaray welina ma jirto cid sheegatay qaraxan inkastoo weerarada noocan oo kale ay geystaan dhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ee ka dagaalama gudahaan gudaha dalka Soomaaliya cabdinuur cismaan aadan carays warbaahinta kulmiye baladweyn booliiska soomaaliyana waxa ay sheegeen in degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku qabteen waxyaabaha qarxa oo halkaasi lagu diyaariyey xaanad maxamed nuur ciidamada booliiska soomaaliya si gaar ah qaybta la dagaalanka argagixisada oo maanta ugala qorshaysan ka fuuliyey xaafado ka mid degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay ku soo qabteen qaar ka mid ah waxyaabaha qarxa ay ka mid yihiin miinooyin iyo bam gacmeedyo qoraal ka soo baxay afhayeenka taliska booliska soomaaliya cabdifataax xasan aadan ayaa u qornay sidaan qaybta la dagaalanka argagixisada ee booliska soomaaliyeed ayaa hoggaal qorshaysan ay ka fuliyeen degmada Afgooye waxay ku soo qabteen miinooyin farsamo ku socotay iyo bambooyin waxaana lagu wareejiyey qaybta la dagaalanka waxyaabaha qarxa booliska ayaa sidoo kale soo bandhigay aaladaha qarxa ay gacanta ku soo dhigeen booliisku ma sheegin haddii qaraxyadani ay dad u soo qabteen wali waxay xusid mudantahay in halkaasi dhowr mar ay qaraxyo ka dhaceen kuwaas oo mas-uuliyadooda ay sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab baaritaankan ayaa yimid iyadoo wadada xiriirisay magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye oo ah mid halbowle ah ay bilihii la soo dhaafay ka dhacayeen qaraxyo miino iyo kuwo ismidaamin ah ahla sunaa ay ku sugan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay digniin u direen dad ay sheegeen in ay warar been abuur ahi ay ka faafiyaan Farhan Axmed Cabdi ayaa dhusub rabka soo waramay. Xoogaga ahlu sunna wal jamaaca ee dhawaan la wareegay gaankooynta degmada Gurceel ayaa howlgal ballaaran ka sameeyay gudaha degmadan Gurceel. Ciidankan uu horkacayo taliyaha guud ee ciidanka ahlu sunna Cali Faarax Maxamed ayaa howlgal ay ku baarayeen gawaarida iyo xaafadaha kala duwan ka sameeyay gudaha degmadan, waxaana ciidankan oo wata gawaarida dagaalka ay shacabku ka war heleen
iyadoo lagu daashay dhamaan wadooyinka degmada taliyaha oo howlgalka gadi warbaahinta kula hadlay gudaha saldhiga ayaa sheegay in amniga gurcool uu yahay mid sugan ayna gacanta ku hayaan ciidanka ahlu sunna wal jamaaca waxa uu baaq u diray dad uu ku sheegay laalush qaatayaal waxaan rabnaa inaan ka warbixino gudahaan deegaanka aan joogno degmadan gurcool iyo deegaamada ku xareeraysan deegaanka amnigiisu si guud iyo si gaar ahna waa sugan yahay waxaana ka howlgalaya ciidamada ahlu sunna wal jamaaca waxaana la shaqeynaya dadka deegaanka shacabka ayaa aad ula shaqeynaya waa aad iyo aad oo ninka liyaado ammaanka u sugan yahay magaaladan waxaan rabnaa dadka ku nool oo nagu baaqaynaa in ay nabad tahay wax barabaleen oo uusan jirin magaaladan waa magaaladii dagaalka qawaarijta laga bilaabay al-shabaab waa magaaladii ahlu sunna wal jamaaca shuhadadoodu ay ku noolaad oo sanadlaha lagu dhigi jiray bandhigga salandaha ciidanku ay ku dhigi jireen waa magaalada manbaca u ah ahlu sunna wal jamaaca waa magaalada ay joogaan agoomihii iyo marastoodii waa magaalada ay ku ilaashanayaan oy rabaan inay ka bilaabaan sifaynta qawaarijta labadii sano oo dhexe ayaa ninka la yidhaahdo xoogaa gaab galay haddeer ayaan rabnaa inaan ka bilowno aana gaarsiino dadka meelaha qawaarijta ay joogaan ku nool inaan gaarsiino nafaxaadka iyo nabadda inaan gaarsiino waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka baraha bulshada dhigaaya waxyaalaha qaladka ah ninka la yidhaahdo dadka qaxinaya dadkan ma u baahna qax waxay u baahan yihiin nabad nabaddiina annaga ka shaqaynayna wayna nagala shaqaynayaan laakiin waxaa ku jira dad yaryar oo shaqsiyaada oo laalush qaatayaal ah oo annagu waxa aan diidnay qaatay runtii dadkaas waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan dadka barabalaamka iyo waxa ay ku wadaan waxa ay yihiin waa naqaanaa cid aan marti ugu nahay magaaladan gurcool cid aan marti ugu nahay ma jirto howlgalladuna siday u socon doonaan haddii aan la yidhaahdo ciidanka waa u mahad celinaa iyo dadka shacabka ah ku nool degmadan gurcool iyo deegaamadeeda aad iyo aada u mahadsantihiin farxaan axmed cabdi kyanan gurcool wafdigii dowladda soomaaliya goobjooga ugu ahaa ku dhawaaqista go'aanka dacwadda badda ee i c j ayaa maanta dib ugu soo laabtay gudaha magaalada tan muqdisho yuunus duran cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar kaas oo goobjoog ka ahaa go'aankii maxkamadda i c j ee xukunka dacwaddii baddeenni ay kenya muranka gelisay kadibna soomaaliya u xukuntay maxkamadda inta badan dhulbadeedkii muranka uu ka taagnaa ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada muqdisho guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mahad cawad guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish wasiire xildhibaano iyo dad kale ayaa soo dhoweeyey wafdigan mahdi guuleed oo soo dhoweyn kadib warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka kaalinta ay ku lahaayeen guusha dacwadda badda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed oo sii hadlayay ayaa sheegay in soomaaliya maanta ay leedahay bad ayna caddahay xuduudbadeedka xagga badda ee kenya aanan leenahay guul baynu joognaa maanta waxa aynu joognaa goor soomaaliya ay leedahay bad xadkeedu cad yahay jeexan yahay sharciga caalamiga ah lagu sugay aynu guulaysannay taariikhi ah ay tahay inaynu ku fara adeegno guushaasi waa guul dhammaan shacbiga soomaaliyeed u soo hoyatay dowladda soomaaliya u soo hoyatay xukuumad iyo shacabba u soo hoyatay waxaan u mahad celinayaa dhexaysa ay ku soo dhammaato xukun cadaalad ah oo cadaalad ku dhisan oo xaq ah waa xaq aynu lahayn oo aynu soo dhacsannay xuduudbiyeedka aynu kiinaya la leenahay halka uu gaadhsiisan yahay soomaaliya way guulaysatay waxaana la buriyey oo wax makama jiraan laga soo qaaday lagana dhigay doodii kenya ay ku doodaysay waxaan u mahad celinayaa laga bilaabo dowladdii kumeelgaarka ahayd sheekh shariif wasaarayaashii la soo shaqeeyey sare cumar cabdirashiid ka mid ahaa wasiiradii arrimaha dibadda ee xilligaa iyo doorkii ay ka qaateen dowladdii xasan sheekh maxamuud sare mar labaad cumar cabdirashiid iyo doorkuu ku lahaa rasaale cabdiweli saacid wasiiradii arrimaha dibadda oo runtii kaalin firfircoon iyo door weyn ku lahaa waxaan u mahad celinayaa baarlamaankeennii golihii shacabka ee aad uga dhiidhiyey oo mahad cawad haddanay barbar taagay oo goobjoog ka ahaayeen oo ay qaraar ka soo saareen dhowridda hantida iyo xaqa aynu leenahay waxyaabihii ka hor imanayay shuruucdeenna iyo lahaanshaheenna badeedna ay wax ma jiraan ka soo qaadeen qaraar baarlamaanna ay ka soo saareen waxaan u mahad celinayaa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ra-iisul wasaareheennii hore xasan cali khayre oo saddex saniya bar door weyn ku lahaa ra-iisul wasaare maxamed xuseen roobleh waan uga mahad celinayaa dhammaantood soomaali mas-uul kastaa doorkii kaga aadanaa ayuu ka qaatay shacweynaha soomaaliyeedna waa u dhiidhiyeen waa u kaceen waa u sara istaageen
dhanka kale madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ee ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa maanta si kala gaargaar ah waxay u qaabileen guddigii soomaaliya kiiska baddeena waxaana ay ku bogaadiyeen doorkii taariikhiga ah ee ka qaateen qadiyadda badda maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ayaa 12-kii bishan go'aan ka gaartay kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya soomaaliya iyo kenya walow arrintaasi oo kor yimid madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay xukunkii ICJ qaar ka mid ah macallimiinta iskuulada magaalada muqdisho oo wax ka dhiga ayaa cabasho ka muujiyay lacago ay sheegeen inuu ku soo rogay maamulka gobolka banaadir dowladda waxbarashada sheefa oo war-saxaafadeed ay soo saartay ee waxay ku sheegtay in maamulka gobolka banaadir uu lacago sharci darro ah ka qaadayo macallimiinta iskuulada muqdisho wax ka dhiga waxa ay sheegtay in agaasinka waxbarashada gobolka banaadir uu diyaariyey barnaamij lagu diiwaangelinayo macallimiinta gobolka banaadir islamarkaana loogu qaadayo khidmad lacageed iyadoo loo marayo maamulayaasha dugsiyada ay wax ka dhigaana waxayna intaa ku dareen inuusan jirin xeer ama sharci laga soo saaray arrintaasi ayna diidan yihiin in macallimiinta lacago laga qaado sidoo kale waxay madaxda dowladda sida ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ugu baaqeen inuu tallaabo ka qaado agaasinka waxbarashada dhanka kale qaar ka mid ah macallimiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in agaasinka waxbarashada gobolka banaadir iyo CID-da ay ku soo rogeen lacago $65 ahi macalin kasta in laga qaado taasoo ay sheegeen in ay culays ku tahay aniga dowladda cagma siiso shilin ima siiso manhajkii iyada ay soo saartay waa ku shaqaynuya awaamirtii iyada ay soo dirtay waa fulinuya laakiin wax dheefa oo macnaha maarata oo lacaga oo maanta iyada xaggeeda iga soo galaya ama iyada ay isiiso ma jirto lacagtii iyada imtixaanka aan ugu waardiinay 2 sano eedka imtixaankii qaadaysay lacagtii iyadeed aan ku waardiinay ima siino tii iyada isiinin awaamirteeda aan oofiyey u shaqeeyey 2 sano imtixaanka aan ugu waardiinay haddana waxay amar i kursaartay inaan dala aan macnaha maarata aan $65 aan macnaha maarata eedkaara ku qaato lacagtaas $65 iga bixinaya waa culays waxaan qaata waa wax yar $100 saaka baawar aan ku raaci kara ma jirto macallimiintu dowladdu waxba kuma sheegan karto waxba uma siiso waxba kama warhayso waxay qabaan ma ogo yacni waxooda ayaga aasaastay ayagaa waday ayagaa intaas soo gaarsiiyey runtii arrintaas waa nasiib darro waa arrin xadgudub ku ah macallimiinta iyo maamulayaasha iskoollada macallimiin masaakiin oo ayagaba mushaarkoodu iska yar yahay meeshii laga kabi lahaa wax loogu dari lahaa loo mahadcelin lahaa in maanta la yidhaahdo waxaagii wax kasoo jar edikaar ama maxay ahayd aqoonsiyo ku jaro marka aqoontii in indhaha laga rido oo maanta iskuulladii iyo macallimiintii loo soo dhigto waa arrin nasiib darro ah mana aanaa filaynin marka waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay soo farageliyaan arrinkan asaga ah hay-adaha shaqada ku leh waxbarashada dhegeystayaal warkafeenna wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee kulmiya markana aynu eegno akhbaaraadka dibadda kumanaan dibad baxyaalah ayaa waxay iskugu soo baxeen afaafka hore ee madaxtooyada caasimada dalka suudaan ee khartuum iyagoona ku dhawaaqay yaryo ka dhanaa dowladda waxaanay ku eedeynayaan dhibaatada haysata dhaqaalaha dibadbaxa ayaa waxaa ku baaqay siyaasiyiin lala xiriiriya xubno sarsare oo ka tirsan militariga kuwa awoodiida nidaamka xukunka madaniga ahi loogu wareejinayo awoodda dalka iyadoona xiisadda siyaasadeed ay cirka isku sii shareereyso ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi cabdulla xamduug waxa uu jimcihii sheegay in suudaan ay dhibaato weyn ku dhex jirto waxa uuna ku celceliyey sida ay ugu go'an tahay sidii loo heli lahaa qaabkii dalkan lagu garsiin lahaa doorashooyin dimuqraadiyad ahi dibadbaxa midkaas ka soo horjeedana waxaa loogu baaqay in la qabto maalinta khamiista ay soo socota waxaana lagu taageerayaa xukunka madaniga ahi dhegeystayaal warkafeenu waa nagintaa